Hello, this is Giver from Giver by Tech Consulting IT. And عشان كان حربنا هنا تسمو and installation أو لو يقانو AD LDS AD وحلو سو جابي Active Directory LDS وحلو سو جابي Lightweight Directory Server مركا عشان جابو واي وحربا هنا إذا تسوي installation AD LS LDS أو ويندو 10 مركا بيكلا إذا تسوينا يا كوراليا وجدا وحن جوجا ويندو ويندو 10 desktop page كيغا عن تجا يا مشا ويندو عن كسي تجا يا مشا كوران تاي administrator tools ويندو administrator tools عن كتجا يا الكاس المندوب administrator tool كاس عنكتي جايا مرك عربتيد إن installation كوسميسيد وحليرا the AD and LDS مرك حاسمين إنه quick installation of wizard الكاس عنكلي جرينا يا الكا وحايق سو بحايو active director and white light director الكاس عنكرا عيا wizard kaas ay soo baxay waxaan rabaa wizard kaas inaan installation ku sameeyo hadaan haysan cd wuxuu ku imaadaa windows 10 operation oo ku imaadaa waxaan ku xiran tahay and version ka ay haysatid ayadoo la soo gaabo aragta halkaas ku qoran tahay ad and lds waa muhiim weyn and wizard kan inaad leedahay hadda ka shaqeynaysid wax loo yaqaan active directory halkaas next year leedahay unique installing kaas aan waxaan tagayaa waxaa kan bedelay I wanna create inaan sameeyaan raba optionka ugu koobaad oo horumari kara AD LDS kaas next year leeyahay halkaas haddana waxaan leeyahay setup waa standard setup way next year dhahaya number uu isoo saaraya port number uu leeyahay port number kaan leeyahay iyo SLL port ka next year leeyahay the next and lay next and aya next and aya marka qaybtan permission uga raba account markaan do this account on lay and account ku markaan waayo halkaas aan gelinaya wa soo jeedan next and lay and hadii aan boobsiyay account kayga ku garaacay oo privilege oo waarta next to leeyahay before na next year madheen hadda aad tuso halkaas halka great app weeyaan marka way banaan tahay taas marka aad u gelin kartid marba hadda ina account kan ku daro oo ku soo laabtay laakiin hadda aad ka shaqeynaysid server and service account select hadda tahay account kaada meesha great out ka ayaa juus garaysanaysaa username ka adiga computer ka isticmaalaysid kadibna next aa leedahay taas quick low install oo garaayo active directory lightweight directory server setup wizard waxa loo yaqaano.